TV-ga caalamiga Star ayaa maanta wareysi khaas ah la yeeshay gudoomiyihii hore ee degmada Borama Mudane Salaban Xasan Xaddi aan wax ka weydiinay arrimo dhowr ah ay ugu horeeyaan sixir bararka xoogan ee dul hoogan ayaa degmada Borama iyo sidoo kale dawladda hoose ee degmada Borama oo maalmihii ugu dambeeyeen ay ka taagan yihiin shaqo u dhaxaysa amaayirka degmada Borama ee maarana iyo golaha deegaanka ee degmada Borama qaalayna waxa uu yiri shirkad markay jirto shirkad labaad ee shirkadda qoto tul labaad hadii la keenayaa in safar sharci lagu kale weeyo ee qashinka kale hadii laga hadlo shirkada hoseeda sanitationka umba ka diwaan gashan gobolka oo loo aqoonsan yahay Borama cid kale wariid timay jirto yaani burburinay warqada saa soconaysa wax weeyaan waxa had oo macluusirka ka wadan oo la isla og yahay degma maayirka shaqadiisa gaba inaan degmada iyo dalkaba lagu eeginay laga tuuro marka la soo saaro mooshin xilka qaadisaba maayirka magaalada Borama uu ka hor cadeystay golaha deegaanka in uu ka haysto warqad masuuliyiinta xagga sare su'aashaasna waxa uu kaga jawaabay hadalada been abuurka soo gaariyay degmadu baahayda imika maamulka iyo saraaqa soo dhiibay segelskiisa marka waxa weeyaan maamulka dushu degmada ayaan dhaliili ka muuqato inay saxdo ayay xukuumadda sare diyaar u tahay waa been abuur waxaasi sharciyada iyo habka mushiinka loo qabanayo line minister waxa uu wasaaradda daaqiliga hadood garsooma marka warqadan aan sheegay waxa weeyaan waa warqad aanu ma arag fact laakiin hadii uu aan qiimeeyo hadal soo qayga soo gaaray waxa weeyaan tu xilliyada mushiin badan oo taagnaa iyo magaalooyinka oo isku baahi yihiin in la yiri waa doorashooyin kariyo waxaan horta inta la mudaynay dib halay nooga dhigo oo bal arrimaha lagu xukiyey macnihii ma aha warqad oranaysa degmadaasi ama ha burburto ama yaani burburinay warqadaas aa soconaysa wax weeyaan waxa had oo macluusirka ka wadan oo la isla og yahay degma maayirka shaqadiisa gaba inaan degmada iyo dalkaba lagu eeginay laga tuuro meeyarka wax qabanayaana sida maayirada berbere iyo in deela taageero oo la yidhaahdo welcome oo initiative ay la yimaadaan laakiin maayirka degmadii loo doortay ee la daadegay laamiyadii goynayay ee ummadda isla kadeeday yihiin waxa weeyaan darsino wey loogu sii eego xukuumadduna way danaynaysaa degmada Borama iyo dadka ku noolba si kastaba ahaa dowladda hoose ee degmada Borama ayaa ah mid maalmihii ugu dambeysay shaqo gab ah iyagoo isagordayaan waa Samiixa Maxamed Cilmi TV-ga caalamiga Star magaalada Borama.